hannaanka codbixinta doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 13ka November sanadkan 2024 koow fadlan horo u sii qaado kaarkaaga codbixinta si nidaamsan u gal safka goobta codbixinta kuna biir safka saxda ka ragga ama ka dumarka laba goob kasta waxaa kuugu diyaarsan saf haga qaabilsan tilmaamaha iyo sidoo kale caawimada codbixiyasha si loo galo safka saxda saddex marka aad goobta codbixinta gasho u gudbi kaarkaaga gudoomiye ku xigeenka goobta si loo hubiyo kaarkaaga afar u wareeg hubinta indhaha si loo xaqiijiyo inaad tahay codbixiyihii kaarkani lahaa hubinta nidaamka indhaha waxaa lagu isticmaalayaa goobaha codbixinta ee lixda caasimad gobol ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaliya shan kaarkaaga u gudbi xogayaha goobta si liiska codbixiyasha goobta lagaaga hubiyo lix saxiix liiska codbixiyasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix toddoba gudoomiyaha goobta ka qaado labada warqadood ee codbixinta muwaadin hubi in lagu siiyey labada warqadood midaad ugu codeyso murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo midaad ugu codeyso xisbiyada qaranka waraaqaha lagu siiyey waa inaanay wax hore ku qornayn jeexanayn isla markaasina ay leeyihiin shaambadii goobta si codkaagu sax u noqdo sideed kaarkaaga codbixinta u gudbi khadeeyaha goobta si aad u codeyso sagaal kadib gal ila xirka codbixinta adigoo calaamadinaya warqadda codbixinta murashaxa xisbiga ama ururka aad rabto hortiisana ku calaamadinaya isku tallaab haddii aad u baahato wax caawima waxaa ku caawinaya gudoomiyaha goobta ama qof kale oo aad ku kalsoon tahay toban labada warqadood ee codbixinta mid walba isku laab si taxadirlana warqadda codbixinta ee murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka waxaad ugu riddaa sanduuqa codaynta ee gaaban warqadda codbixinta ee xisbiyada qarankana waxaad ku riddaa sanduuqa codaynta ee dheer koob iyo toban mar labaad ku laabo khadeeyaha goobta si faryarada bidix lagugu khadeeyo laba iyo toban fadlan hore u sii qaado kaarkaaga codbixinta si nidaamsanna uga bax goobta codbixinta masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121